madashan dhaqaalaha maaliyadeed lagu gaadhsiinayay ganacsatadii hantidooda ku burburtay dabkii qabsaday suuqa waaheen ayaa dhammaa 988 ganacsato kuwaasoo la gaadhsiiyey qadar lacageed oo dhan 1,827,511 dollar. ganacsatadan lacagta la guddoonsiiyey ayaa ahaa kuwii adduunkii kaga gubtay suuqii waaheen uu dhammaa 5,000 dollar iyo wixii ka hooseeya. waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madasha ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland guddida taakuraynta suuqa waaheen, xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo qaar ka mid ah ganacsatadii ku hanti beelay dabkii qabsaday suuqa waaheen ee caasimadda Hargeysa ee maanta maalka adduunyo gacanta laga saaray. guddoomiyaha rugta ganacsiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Jamaal Caydiid Ibraahin ayaa sharaxay ganacsatada kaalmaha dhaqaale la gaadhsiiyey iyo ahmiyadda ay u leedahay. Halkan waxaa maanta fadhiya 30 qof oo ka mid ah 988 qof aanu dhammaantayo isugu soo ururinay inay yihiin dadkii ugu jilicsanaa ee dhibtaasi soo gaadhay. 988 qof waxaa lagu qiyaasay lacagtooda qadarka ugu sarreeya inuu yahay 5,000 dollar. inta uu qofka ugu hooseeyaana uu kaga gubtay meeshaasi ama uu ku soo gaadhay dhibaatadu ay tahay 37 dollar. waxaa halkan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gartay inuu horumariyo oo iyaga oo aan sugi karaynin hawsha kale ee gudaha loogu maqan yahay in dadka loo sii horumariyo waxoodii la siiyo. dadkaas oo 30 qof halkan ay fadhiyaan oo iyaga lagu siin doono cash, inta kale ee soo hadhayna baanka dhexe uu ugu diri doono telefoonadooda. Bashiir Axmed iyo Qadan Xasan oo ku hadlayay magaca ganacsatada deeqda lacageed la gaadhsiiyey ayaa dareenkooda cabbiray kana mahad celiyay adduunka lacageed ee la gaadhsiiyey ee gacanta laga saaray. aad bay u mahadsan yihiin, waayo hawshii ay lahaayeen way dhigeen, dantoodii way ilaaween, wax walba way iska dhigeen. ummaddii halkaa isugu timay masiibadu kunba habsatay ayay u guntadeen. madaxweyneena qaaligaana ilaahay caafimaadka u siyaadi, ilaahay khayra siiyo, ilaahay khayra siiyo baan leen. waxaa kaloon u mahadnaqayaa maxaan ku dhahday guddida madaxweynuhu u xil saaray se laakiin dabaqadii u hooseysay baan ciidamada qaranka waan u mahadnaqayaa, muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogto waan u mahadnaqayaa. insha allah biillaahi kariim waxaan leeyahay guuleysta aakhirii adduunyadaba guuleysta insha allah. walaalaheena islaamka ee ayna soo caawiyeena waxaan leeyahay maxaan ku dhahday waa wax idinka horeeya, maxaan ku dhahday idinka horeeya dad baxsateen oo sadaqad weyn baad baxsateen. madaxweyneheennu ha guuleysto, ciidankeennuna ha guuleysto. mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur Axmed Cumar, wasiirka diinta iyo qaafta Soomaaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ahna guddoomiyaha guddida taakuraynta suuqa waaheen, ayaa iska dabamaray ahmiyadda ay leedahay in dadka la xooleeyo si ay dib ugu yagleelaan ganacsigoodii noloshoodana ay u dabaraan. bilxaqiiqatan maanta waxa weeyaan waa arrin weyn iyo farxad weyn in dhaqaalihii inaga soo gaadhay ummaddeenna kala duwan qaybaha kala duwan hadday noqoto ganacsato iyo hadday dowlado jaaraba noqotoba, intii ugu horreysay maanta dadka si toosa loo gaadhsiinayo oo sidii daahfurnaan loo wada gaadhsiinayo, ilaahay idimkii qarankeennu waa ka soo kaban doonaa, ummaddeennuna way ka soo kaban doontaa. maxaa yeelay dhicidda dhibanayaasha waxaa ka mid a dowladda hoose oo xaqiiqa oo la doonayo laftigeeda in la xooleeyo oo dadhaqaalihii ugu badnaa halku ka soo geli jiraya, kirooyinka halkeenu ku geli jirnaya, ardayda halkii laga heli jiraya. mudane madaxweyne, waxaa maanta hortaada taagan 30 qof oo aan ugu talagalnay inaad maanta halkan ku guddoonsiisid. qof walba adduunkii kaga lumay suuqa lacagtooda ay ka bilaabayso 5,000 dollar iyo wixii ka hooseeya oo ku siman ilaa 37 dollar, tiradoodu ka yar tahay, lacagtoodu ka yar tahay 500 loo dhammaystiri doono, 500 loo gaadhsiin doono. mudane madaxweyne,
ay ku faraxsan in intii kalena oo tirada guud oo isku ah 988 soddonka mooyaana inteedii kale waxa aan u xil saarnay baanka dhexe Soomaaliland inuu qof walba uu ugu shubo lacagta moobilkiisa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sharaxay in qaybinta lacagtan ay bilow u tahay qorshaha loogu gurmanayo ganacsadii masiibadii dabku ku habsatay ee suuqa waaheen ku ganacsan jiray maanta halka waxaynu isku nimid inaanu barawno hawshii wax u qabashada dadkii tabaaloobay oo bilowa oo socod doonta ilaa inta aynu ka dhammaystirayno waxyaalaha dabkii noo geystay haddii isma tahay iyo haddii horumar tahay iyo dalka oo dhan baraarujintii uu nasiyay dabkaasi wax laga yaabaa qofka ugu lacag badan ee lacagta u badan ee ka baxday inay malaayiin tahay oo aydan lacagta una celin karin niskeeda gaari karin laakiin ninka malaayiintu ka baxday waxa ka dhib badan inta la soo diiwaangeliyey qofkii ugu yaraa ee sheegtay lacag wixii uu haystay wuxuu noqday qofka haysta $37 ka iyo ka malaayiinta badan ka baxday waxa caqliyadu ina siinaysa ka xoolaha la waxba u harado uu sii noolaan karayaa kan $37 baxeen iyo waxa la midkii ee dabka shideen horta in xoolagoynta laga bilaabo loo gurmado mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si qoto dheer u iftiimiyey in bulshadu si wada jira ay shacabkan ugu gurmadaan si ay noloshooda u badbaadiyaan kolka hore qof waliba isagoo ilaahay ah oo wax kale ku doonayn oo dar ilaahay qofka ayaa dhibaato ka gurmanaya waa inuu ka hawlgalaa wixii uu qaban karaayo duca ugu yar qofu taakulayaa ugu dar qof buu qada ka bixin karaa marka waxa weeye qofkaasi horta inuu isagoo isxil qaado qofna keligii iyo kooxi keligeed hawsha ma qaban karto khasaaraha dhacay iyo miisaanku lahaa waxaan wax ku qaban karnaa iyada oo Soomaaliland ahaan aan isku tagno oo inagu arrinta u galgalay inaan xooggeena iyo dhaqaalaheena iyo maskaxdeena meel wada marino si aan uga soo kabano dhibaatadan waxaanu ka taxadiraynaa aan leeyahay waa qalad in qofku isagoo isagu waxba qabanin oon qofna 10,000 su-aalana ku taageerin inuu isla yidhaahdo markaa ihaahdo dadkii maxaa loo qabtay oo yaad ku hadlaynaysaa dadkii maxaa loo qabtay adu maxaad qabatay intaad qabatay inagu muuqufana ku daraya horta ka bilow maxaan qabtay anugu war aanad hubin oo shaydaan kuu sheegayna ummadda ha dhexgelin madaxweyne Biix ayaa sheegay in bulshada loo soo bandhigi doono maaliyaddii soo gashay guddida iyo sidii loo qaybiyey ee loo gaarsiiyey dadkii tabaalaysnaa lacagta la bixiyey ee dadku ururiyeen waa lacag qaran miisaaniyadda lama tahay qof malaha qof maamul maayo waa wixii qaranku loo isu geeyey waa la xisaabinaya hantay dhowr wax xisaabin xisaabiya guud baa xisaabin auditka xisaabin publiga loo soo bandhigi shilinkii la qaado waa in halkaa laga wada akhriya marka taa ku soo dar adu gaar cid waxa uu siin fadqalada ugu abuureysa marka idinkana waxaan iska codsanayaa dadkii wax gaaray inuu qofka gaar ahaan kuugu imanaya ilaa dadkeena waxbada qaybsanaysa haddii gaar wax lagu siiyee halka dhexe aanu ka wada wadaagin xerada ugu soo codsho tetra si sara loo qaybsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa dul istaagay tabta iyo xeelada cadowga Soomaaliland ay isku dayaan had iyo gooraale cadowga Soomaaliland wax alliya wixii uu doonaa dhibaato inuu soo dhex tuuraya waxbuuna kala farfaraya ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Soomaaliland xubeeda doonaya waa nin dadkan wax loo qabto aan doonayn waa in nin aan doonayn in arrintaas wax loogu qabto amarka guddiyada hadday wax ka qaldamaan haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto imika eelaysan ka maqanay qof kastoo islaaxa waa lagu dulbiyo lagu garab maray intuu waqtigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay waahe inuu yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado wixiisa uu helaya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa fariin u diray shacabiga Soomaaliland ee ku hawlan taakuraynta suuqa waaheen ee dabku baabiiyey dadkii waaheen baa wax loo oranayaa waddo cad baa loo sameeyey hareeraha laga joogaa ka jooga laakiin si midaysan wuxuu soo oranayay inaan cadowgeena maqnay bini-aadmigeena tixgeliyo maanta eena soo tacseeday ee noo barordiiqay waa dhowr iyo 4 dowladood waxay ku timid midnimadeen qarannimo aynu arkaan dad kale aynu arkaan ninka wax kale farfaraya gooni wuxuu geynayaa amada caada filahi reeba bal halkeenu marana qaar baa ku faanaya dadka gubtay anagaa u badan oo midiyaa soo geliya ma wax lagu hadlaaba
مرسوان لا ربع قوتين محاط كيكا فريسة قاربا على العقد عدب حسان يا أبو جامع ورفاء ومحي وحاس وقرن دبس معاقلي باه موحل يستاء ممير غبا وحاس واني كبه حميدية دولده والله شقينا سوى الله قرى واي كان أصرح يصا دولده أمر كيدو كالفوله سوق واهين إياك بقالة الأسعانود إياك عير قابو إياك برعو إياك بربراء إياك بورمه إياك أهرقيسة أركتب الوضع إياه وحيد عسى الوضع تواشدنا قرشاه الله إياه لكن إياك واكا ورنا الله من دوره كاواهير لسن بدبلو إياه إياك كرمير إياه وزارهاك شغاله وضع عبرين تهالي إياه اسمه قصاصون غرايا واحد قبلتها قصاصون غرايا ومت سمن بعض الحلال الله سمايا مركا نظام كاسر كشغيرنا meer khilaaf ka dhacay imka oo la isku qabsay ma jiraa suuqa laga abuuray dawladda hoose laga eeyal baro jiraa dawladda hoose waa meel hoose qaranka talaaya dawladda hoose taa qaar ku sii qaadanaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gudoonsiiyay qaar kamida 988 ganacsato ee la gaarsiiyay dhaqaalaha lacageed ee dhanaa 1,827,512 dollar inta madashaa joogtayna gacanta ayaa lacagta laga saaray inta kalena bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u kala dirayay taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa inay dadkan ganacsigoodii dib u yagleelaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabka casriga ah ee tiknoolajiyada kula socday qaabka bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu lacagaha ugu kala dirayo ganacsada dhaqaalaha adduun la gaarsiiyay maanta Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiin warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland حرونت قصر جمد حتويه ده